السلام عليكم ورحمة الله تعالى. صاحبيال ومر لباد هي مر صدحات برمامج سيدي تعدي وقصاب صناع يو أبو ليلى نستمد صاحبيال الحين اللي هي برق نمو ونعكسن صبح نمو ونعكسن همين نمو ونعكسن يقلب نمو ونعكسن قفل بسيطة وقتها هاي ملو البال جوكتان دافع عالمك صاحبيال وحن اللي هي برقونا أحسن دور ونسي أهمي نمو ونحسن لما نهرت وحن ما هذا علني يا مرحنا أنون إلا وينين أمدي برمامس كتاعد إقلق إبقالتي إلا الميسي إلا تيريانتي هير شعب يهير مسؤولين بقى وقفل بقى وميشو جوغ إقلق تيران يوضي أما إيسو شاقا إنو إلا تيران يوضي أما إسم إسي صدري وأنو ما هذا علني يا أما كم من تبقى سوبحيي waxaan kala u mahadcelinayaa dadkii fikirkoodu liitay ee sida khaldan wax u qaatay iyo kuu difaaciyay dadka xaraan cunka ayagana waa mahadcelinayaa balse hadafkayga iyo go'aankaygu ma ahan mid shakhsi yar fikrad uu soo qoray uu wicin karaa ama uu wiiqayo ma ahan qofka haduu hadaf leeyahay ama manhaj uu leeyahayna wax wiiqi kara ma jiraan ilaa qatala nafsa wax wiiqayo ma jiraan marka waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal waxaan uga gudagelinaa qaybihii labaad ee barnaamijkii tacadiga tusaale su'aalaha weydiinaya dhammaan ummada Soomaaliyeed boo way ka dhaxaysaa gaar ahaan waxa u diraya ummada reer Puntland waxa weydiinaya horta aniga meeshan tacadiga ka soo dirsaday ama layga soo tacdiyay ama layga soo dulmiyay ama dulmiga layga sameeyay waa madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland caasimadda Garoowe wa fiila butlayn en sida oxontin mana ahan wax indhaha laga saaban karo mana ahan en sida bilaadan waxa hada indhaha ka qabsatid ama aad ka meermeeratid ama aad iska indhaafta akhru biishka adiga ayay ku cunayaan Soomaali waxa tir waxa qarsatid way ku qarsadaan balse aniga go'aankaygu wuxuu yahay inaan xaqiiqooyin badan aan cadeeyo daahna ka qaado qofkii wax ku qaadanaya iyo qofkii ka dhiidhinaya iyo qofkii ka fiigtunaanay intaba ayaga u taala marka su'aashan weydiinay waxay tahay madaxtooyada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland waa hoyga ummada Soomaaliyeed gaar ahaan waa hoyga ummada dowlad goboleedka Puntland su'aashan weydiinay waxay tahay ma tahay hoygiini dhamaa oo liin kaga riminayay ama manhajkiina ugu sareeyay oo maamulkiina iyo amarka iyo qawaaniinta la ku dhaqayo ka soo baxay shakhsi inuu ka dhigto guri uu asagu leeyahay mayna qabtaa waamay aniga baaba ka jawaabay mayna qabtaa waad ka soo jawaabaysaa in islaanta gaas ma u qalantaa in ay madaxtooyada Garoowe ummada dhan looga arimanayo ay ka dhigato guri ay ayadu leedahay kadibna dadku ku hoos nool siday rabtaa loo dhaqanto mayna qabtaa taasina waa ka soo jawaabaysaa in haddaba hoygin ugu weynaa tacadiga inta leeg ayaa ka jira meelihiina kale sidee ayuu tacadigu soo yahay ka sii weeyaa mise waa ka sii yaraa ka soo jawaab mid kale in hoygini dhamaa oo lin kaga arriminayay dhowrka qof ee shaqaalaha ka ama joogta ama staffka ka ama ilaalada ka si xun in loola dhaqmo mayna qabataa haddana aad indhaha ka laabataan mid kale qof walba oo Soomaaliya waa xor dal xor u jooga dad xor u haysta afkaar xor u haysta damiir xor u haysta kaalin gubanimo u dirirki ba dhamaato dadku mugunimo u diraan horta aniga dul tacadiga la yigeysan waan ka hadlay damiirkayguna wuu xamil waa inaan qarin balse waxaa jira boqolaal qof oo qarsanaysa yanaa ma garanayo waxay ka baqayaan muddadka ku hoos nool yihiin bay ka baqayaan ma iskooda kale iskaga baqayaan madimeerkooda sida iska noqday mooji marka wali islaanti gaas baan la hadlayaa iyo su'aali aan u diray ummadda Soomaaliyeed islaanta gaas madaxtooyada Garoowe inay ka dhigato guri ayadu ay leedahay ma aha mana haboona haddana shaqaalaha ka howlgala inay ku tacdido ma aha ciidanka staafka u ah madaxweynaha Cabdiwali Cali Gaas iyo kuwa sukuuradka u ah inta horea ilaahay ka baqa runta ka hadla tacadiga ay ku samayso wallaahi baan qof bili aadano lagu samaynay manaagta askariga gaarka haya ee 12 xalay ilaalada haya ama 12 maanta ilaalada hayay la galaas biyo kama cabi karo guriga
حبق عن شيلا أنا كم عنكر وجرق مدحونا اللي نجرق مدح مدحتوي بس هيك لا إيه إن جرق مدحوينو أنت جار الأخر يولي هاي مامو جار يولي هاي إذا كي لا لا ده أنا مامو واحد جار يلي يفن توه ده هتذكر ما تبع عم جرام فيك جوابا هل كان جرق مدحوينا أذكري أود أول متر أنتو جر جرعين وركوف شايشو أما قراع مطالع ملح والله وبالله قلت الله إنه سترين أسكر كل عين يبرتها سوتشوكت وأنا هير أجرسي سي وأنا من رجع ولا بحنيود بل سما هدي تحدي قصد وقطع ما هبرت كذا أول كاتس رجعنا ما دري مير ونعين جلاس أمر وحي كوسي سد جلاس فرت هذا سوت جلاس بي أن ينكعب كرم مترو هدي باهي نفط إنك قد عيسان وح قراعة جرو أوصل دونك كذا عند الباب كاس جرو متحوينا والصوغ راع كرم مترو ورمينا قبطة إذن كأسكرت أو حلو دنجار كاي والله بيتونك ما أنت عرالة هاي أو عرداس يد حتى أودو غادنا ما استاهشين إذن كأنه وديني السؤال شو حصل الله الرقم إيه سلاي روم رايك كتمي الدور برفس حسوقة كأن نصين سوقة رحتي إن أي سائن كل هذا محق بأولادي واتقصوا شو هاي سام مدك للدم ملا على يا رب واحد قبطان بدويدين مركز سلام تقص لكذا إنك جوبي سنيسو أنتي جرام كإن يديده وبيها إن يديده عن شلة إن يديده هذانا كهلا يدربي هذا صابق بوخان يا إهراع مركي إن ده سو أدوس عن سن استاف كون قنسين ورمحين كل عين يا دمير كنا مياه حمالا مس يا مس أنا وعلا دمير كمحين كهلا وين قبتها اللي ما هير كأي اللي بتشرك أيام أو قلين وحتى عدقة حتى هو ينس مركي كورنيس wuxuu ku fakarayaa wuxuu asiga raali ku yahay kaliya inuu helo hadii habarta u baa warsheegtana waa kii ku fakaray inuu ka arko bal idinka maxay inay kala islaan yara oo fakimada taas waa ba fakimada lagu ma sheeg kara masuul naagta wiilasha dumashiya sheeda ee xididka u xiga ee dalshadu meesha keenay odayga gaasa meesh ku wardiyeenaya ka xishoon weeyo oo waxyaabo aan arkay kula hadlaysan ta soo rusad wallahi baan halka aanu ku arkay ayaguna way og yihiin waxay kula hadashay ee hadana tirgalaas biya ka macbi kana guru ee hadana tirqaad dibris kama darsan kartaa ee ayagu baa meelaha iska fariisanay ee hadana dhaxso xafadi bla soo booqanaya kala staff yiin qodo raaci way iska daba soconaya ya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ana dadku dhimirka kama dhamaadaan war xaquuqdiini waa maqan xaquuqdiini waa maqan ilaah baan ku dhaartay tacadiga ka jiray madaxtooyada garow waa mid mardhow hadii aan laga jawaabin dalku khatar buu galiya askari diraamkiisi waayo oo caafimaadkiisi waayo oo mushaarkiisi waayo maxaa la soo rankaa war waxa qoryaha ula fakanayaan waa tacadi lagu hayo baabuurta cadcad waxa suuqa madaw loola galay waa tacadi waa heer la gaarsiiyey waa sida loola dhaqmay hatta abaalmarin baan nasiin abaalmarin iska day xataa wixii xaq u lahaayeen baa loo diin giraamkoodi baa loo diin xaquuqdoodi baa loo diin caafimaadkoodi baa waayay xurmo ma leh abdulle cala gaasadan kanin oo ilaalada oo waliba jifadiisa wajiyashooda xitaamiiqan maxaa keenay waa tacadiga uu weyn meesha ka jira kan dhimanayo isu ka warqabanka dhaawaca isu ka warqabankan caafimaadka qabuu isu ka warqab sodonka wiil ee jifada u ah ee ilaalada ay la joogto wajigooda isu aqoon yaw ma boqonay maxaad qabtaan ma dhahayo warsee wax u heshiin ma dhahayo xaquuqdina ka waran ma dhahayo noloshiina ka waran ma dhahayo wiilashi mar alle markuu xilka qabtay gaas wada xaaslayaasha waa wada garoobaha qaar waxay noqdeen duurduurka ku qaxiya xaasaskooda iyo qaar wada garoobaha maxay siyaande maxay siyaan iyadu waa naftadu yaaban waa kuwana qori baa lala fakada ah saddex aka lala fakada shambus kolo baa lala fakada biyahan baa lala fakada biyahan baa lala fakada biyahan baa lala fakada gaariga cadaamay yahlo 4F baa maqan shan suntu ko rasaasa maqan wargaas oo laftirkaaga suuq madaw laga iibsanayo mar ugu laftirkaaga hadaad inta cadiga ka dayn ciidanka oo sida u dhaamin oo dadka kugu hoosna aadun hoos u eegin mar dhaw laftirkaaga suuq laga iibsanayo say umuqat waa umuqtaa sagaariga gacdan suuq laga iibsanayo waxa kala la hadlaya hal qof oo tacad uu dulqaadan karo isjir walaa maxaa dimirkiina haqay war dimirkiina maxay ka duwan
askarigi tacadi dareemo uu hub ka dhig dres ka dhig halkaa ka bax maxaa kaloo meesha yaal waree muguryii hooyadiinba baris ka wadee naagihiiniba wadee waa may askari naftiisii iyo nafti hooyadiis iyo nafti xaaskiisa iyo nafti ehelkiisa iyo nafti ilmihiisa ka soo hormariyey danta dalka ugu hormariyey haddii xaquuqdiisa lagudu waayo hubka ha dhiga dreskana ha dhigo suuqa madow kuwa gabdhaha guntigooda baarta noqdo wallaahi taasaa ragnimo dhacda intood saa madax u rugan lahayde idinkoo garoobo noqda oo xaasaskiina garoobo ka noqda ooyadiini abbiin ka soo tegay oo caruurtiini ka soo tegay oo seb subxaanallah war sidaa isku dhaama wallaahi wabillaahi waan ka xumaaday idinka haddaan ahayn yaa dee miyaan adigu ayagii miyaan noqonayaadii subxaanaka yaa cadi war sidaa isku dhaama oo damiirkiina kiciya waa mida midda kale habartigaas waxaan leeyahay waxaan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha caalamka waxaan ka codsanayaa habartigaas USA markay tagtay dacwadaha lagu furo liannahu xaquuqda haweenka wax ku qaadataa oo wadamada shisheey wax uga qaadataa mar adii markay imaatana annaga nagu tacadidaa tacadiga ugu weyn annaga nagu fulisaa maxkamad ha lagu furo wax alla wixii cadaynaya waa diyaa tacadi ballaaran bay dhigtay tacadi ballaaran bay nagu samaysay shaqaala ma noola askar ma noola odayga gaasaa wax ma oga guriga dhikansuu iska saarayn habartu xuntaa inta aalasay soo kalahdo bee askariga hurda iyo kan taagan iyo kan faylka ku jira kan fadhiya inta waa galaafanaysa war ma xishoonaysa islaanta waxay sidhi hameenkiiba waa la taayo subaxii maryaha loo soo xiraamaysa wallahi billa takhasusaha kuma miyar qabta ebr bismillah islaanta waxaan arkay ku hadlaysaa anu meeshan kama oran karo kama oran karo qof ilaahay ka baqasaan oo islaankeedana ka xishoonayso subxaanaka yacad war islaanta dacwadaha lagu furo ilaahay alliyiin haduu alla yahay dacwadaha lagu furo islaanta ilaahay baan ku dhaartay macal kuuwaga madaxweynaha cuntada u karinaya ilmaynaya yaa ugu talagalay madaxweynaha cuntadiisa qof ilmaynaya qof murugeyso inuu kareebo waa khatar sunbuuba ugu darayaaba ilin wariyaa lacag ba qaadta naxallaa ku dhalay see wariyaa weyna madaxtooyada dhan rinjiyeysaa bay leeda ya tacadi gabdhihii meesha joogay meelay ku labistaan male oo meelay ku seexdaan male oo meelay ku tukadaan male saasay u tagtaadayn oo xataa meesha cabsi ilaahay kama jirin waayo gabadha markii meelay ku dharbadelato la siiyo meelay ku tukata la siiyo gabadha yar nimankii dhexda subxaanallah tacadi waa ugu daran oo mushaar jirin oo shaqadii lagu gumaysanayo naya aniga maxay ugu gumaysanaysa goorta agaasimii tiri waa inaad gabadhan shaqada ka ceyrsa agaasimii ay tiri anu ma ceyrinay oo habartii meelay soo marta wareegay bay waxay keentay inay afar naagoo shaqadood qabay dhaha marka san ka dhiidhiyo naama qabanayaan waxaan mana qabanaya walba tacadi maamay diraad adi mar hore ahayd in lagu ceyriyo mar hore maalintaad airboodka aaday ayaa la ansixiyay in lagu ceyriyo naa waxaan ku yiri anaaba meeshan tacadi ku qabay adeer qofkii ceyriyay kii kale mushaarkaygii baad siinaysaa shaqa hadeer anu murugoonaya ma ahan tan haddaad iga ceyrisi mushaarkaygii baana ka rabaa waa tan marka dad baa jira tacadigaa u dulqaadanayo oo ilaahay hadda waxay ugu samreeyaan aana garanay ilaah baan ku dhaartay madaxweynaha cuntadiisaa ilin lagu kariyaa ilin cunto ilin gashay oo qof ooyayo uu kariyay baa loo keenaa madaxweynaha sinow naftisiba khatar gelinaysaa ya waxay dheheen ilaahay waa muurahsaq midda kale federaalka markaad arkaan maxaa la jirrocotaa wargaas uu federaalku waa midkii heerka ku soo gaarsay war farmaajo waa midkii ilaahayo daba ku xari dabada kaa wada ilaahayo meeshaa waa dabada kaa wada oo la wada ogyaha wuxuu weji abaal kuu dhigtaa haddaad weji leedahay waa mida midda kale waxaa la hashu geela ayadaa cunaysa cabaadaysa federaalka idinkaa wata idinkaa ka jirrocoonaya midda kale khayre garacad buu dhagax dhigi waaye garacad hadduu dhagax dhigi waaye maayad qur-aanu beeniyay mise xadiis buu beeniyay ma beenin waa iska caadi qofka dad rabitaankiis ama dad rabitaankood ama qof rabitaankiis inuu waayo waa iska caadi sida anba aan shaqadaydin u waayay mushaarkaygan u waayay haddana tacadiga laygu diraay marka waa iska caadi dee shaqsiga iyo bulshaduna waxba isma dheera waa fikras beersaday xaqa aan leeyahay bay bulshaduna leedahay idinka ayaa aayad qur-aan beeniyay idinkaana xadiis beeniyay laa yaakul maal yatiim baa layidhi yar ha cuninina maalka dadka masaakiinta ama agoomaha ama dadka lita ha cuninina la yiri waryaayahe war sidaa isku dhaama gaasi islaantiisi sidaha isku dhaamaan dalkaa laga qabto
war aabafaroolo aabafaroolo waxa la yeeyay aabafaroolo ciidan ma noola aabihii ciidan kow ciidan ma noola mid furun jooga iyo mid madaxtay joogaba waa sam ma noola wax nool ma leh war sida isku dhaamayn leey sida isku dhaama isku dhaama waa daldalosha oo wadayacantiin dalku waa burbursan yahay waxba dadkii aan la tustusin laani baa la xarag jirayo dekad baa la dhagax dhigayay waxa aan la tustusin xaqiiqadu waa in askariga tuutaha qaba ee dariiska qaba wax dalka uga xaq badan ma u jiro geeri iyo nololba waa xaqlayaasha koobaad nin ninka tuutaha qaba xaqiisa dayacay ee ku takarfurayna wax uu abaal iyo waji noo dhigtay ma leh mee ciidanka nagay ciidankii reer Puntland mee ciidankii mee oo ciidankii mee war ciidankii mee baa isweydiiyey kii dhaawacmay xaquuq ma leh kii dhintayna waa la naxariisto ka noolna xaquuq ma leh ciidan ma noola ma noola ma noola carar wuxuu ku qudbadaynay ciidanku waxay helayaan hee xataa ciyaalkooda waxbarasho helaya gifti ah war mee mee wiilash xaasaska qabay waa wada garoobo kuwii guursaday mee fa wallaa intii kuu guursaday ma iska furan haddana haye islaanta nairobi ku soo tumato fataaladan say boorso weyn usoo wata hudush hudush baa waxaa loo furayaa akoon lagu qoray qurba joogta reer nairobi odayga duurduurka bur saalex ka yimaadana waxaa loo furayaa markuu yimaado waxaa loo furayaa akoon lagu qoray akoonka duurjoogta reer cabdille war mee kuwii kugu hoosnaalay mee kuwii dhalashada kugu soo kaxsay intaad meel kale egin kuwii dhalashada kugu keentay meeye ee in adeertinimada kugu yimid ee kugu ilaalinaya meeye xuquuqdooda ma ka fakartay wallaahi baa askariga xanuunsada waxaa la leeyahay nin reer cabdille baa halkayan toddoba beri waa loo ololeynaya kontonka dolaro isbitaalka lagu geynaya lagu soo baaray toddoba beri waa loo ololeynaya oo leeyahay nin reer cabdille baa halkayan waraa mareer cabdille ahaada mare cali yuusuf ha ahaade muuse xaquuq lahayn askarigu askariga tuutaha qal ma uusan xaquuq lahayn ya sida ha loo dhaamo dalka oo gaasa laga qabto oo habartiisana ha laga qabto habartaasna waxaan ka codsanayaa dhammaan qurba joogta soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa weliba kuwa jooga USA inay dacwad ku furaan tacaddi weyn bay noo geysatay tacaddi weyn bay noo geysatay si xun bay noola dhaqantay ilaa iyo hadda anaa mushaarkay kula oo laygu tacadiyay oo laygu tacadiyay oo qofka ugu miskaysan oo qofka ugu duruufaha badan oo meesha ka shaqaynayana aha odayga gaasa laftirkiisa maxkamadaha lagu furo xaquuqda ciidanka dhulku geliya mushaar ma leh xaquuq ma leh giraam ma leh mee war anigu halkan kama sheegi karaba waxaas kama sheegi kara hoose hoosee hela isoo wax walla iyo billaan halkan ka sheegi kara qof damiir labaan ayagana waxaan leeyahay xuquuqdiina haddaa wada oo lin ku tacdiyo oo saan arkay si ka dablin kala dhaqay wariyaha hubka dhiga hubka dhiga hubka dhiga reerihiini aada duurduur dadka imaateen iyo dad magaalo ka ahaad ka imaateenba ya anna waxaan leeyahay geesiga godoonsani marbuugul ku faana gacan laga sareeyana marun bay gilgilataaye geesida godoonsani marbuugul ku faana gacan laga sareeyana marun bay gilgilataaye goobanimo u dirkiyo dayn maaya golofke nin walba u garaadka gobanimo dirirkiyo dayn maaya golofke nin walba u garaadka inta garaadku maqan yahay guurtidu sidaan tahay inta garaadku maqan yahay guurtidu sidaan tahay la godoomi garaa gobanimo la godoomi gobanimo gurgur shaagu yeeraran waana guri colaadeed inta garaadku maqan yahay guurtidu sidaan tahay la godoomi gobanimo gurgur shaagu yeeraran waana guri colaadeed waxba haygunoo nicin waxba haygunoo nicin goolaaftan haw bixin go'aankaygu waa meel ama gaari guushay ama gowrac lay marie waxba hayganoo nicin goolaaftan haw bixin
قوان كل قوامل أم قارقوشي أم قور علي مريق أم قور علي مريق أم قارقوشي انت قراتكم مغيّة هاي لقو ذو من قباني مو أن قوت كلاي قابن قرقر شاوي رارن وان قري علادين قرقر شاوي رارن وان قري علادين دقانتي قبو داي قرش داخ ميداي هداد قني قال عاقيت أما إذا قوين تحي كقرش في عنيه دبقرو ولا لي دبقرو ولا لي قرقر شاوي رارن وان قري علادي ننكستو قدودو وقرش دادي ننكستو قدودو وقرش دادي قوان كي قوامل أم قارقو شي أم قور علي مري وين السلام يا صاحبي الوقت قصير دعاية ووضي ناهوش وحيا بابا لنا يا قرصون شعب منولا عيدنا منولا شغالنا منولا انتو تونك وين كلية يا نول وتونك نول ودعف نولس دولة دقاس ودعف نولس انتو الضعف يا حق النقل عمتي حق عيدن كان عمتي قرامك عيدن كان عمتي إلا حساب تبعي سنة ملا عبدو لعب قاس وحيري إسلا حساب لانت ومصو عبدو ولي قاس إسلا حساب تبعي لان دولة جالا يلو يومصو ورحق عيدن كمي وحق نقمي سؤال شاس كسو جواب قاسو انتينا ميلك لك جواب من قضية تاقير يا شنب يا انت تنك وين وعرونا شاي حق عمتين وصا اود بتاقير ناك تقاسيو لفلوفو يال لفلوفو يال بنو بحي نعلا تل علي من كستان حق ودق على من إحاران تقوتو نعلا تل علي تقول يا والله بالله أنا يعني يدين كرواين ودق وأنا ينو غير آخره